taliska booliska degmada howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay gaarigan oo ah gaari uu lahaa mid ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho xilli uu ku sugnaa degmada Waabari. Ciidanka booliska degmada howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa dadaal dheer kadib waxay ku qabteen suuqa weyn ee bakaaraha ee degmadaasi si loogu celiyo muwaadinkii lahaa. Taliyaha saldhigga booliska degmada howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa warbaahinta ugu waramay sida ay ciidanka booliska ugu suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan gaariga noociisa uu yahay haari. Gaarigan u joojiyeen qof shacab oo muwaadin ah ayaa xalay fiidkii markay 5 saac ay bar waxaa loogu qaatay degmada Waabari. Labaadna waxaa iskala xidhay booliska Soomaaliyeed. Waan u jeedaa maanta dhigka hoos taagan in baawurkii oo gadaashooda yaallo aan ku guulaysanay aan soo qabanay. Marka alxamdulillah waxaan rajaynaynaa waxaan rabnaa inaan siino muwaadinka iska lahaa baawurka inaan ku wareejino inshaallah. Dadkii qalkan ka dambeeyayna waxaan rajaynaynaa inaan gacanta kusoo dhigno oo sharciga marsiino inshaallah hadii aan isnu gaarsiiyo. Meeshaan xalay waqti dambe soo dhigan maana seexanin waa daba joognay qaabkan aan ku qaban lahayn baawurkan. Ilaahay aan ugu guulay waan ku guulaysanay waan gacantaad ku haynaa baawurka inshaallah. Nimanka falkan ka dambeeyayna waxaan rajaynaynaa inaan sharciga horkeena iyagana soo qabano. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ay ku baadigoobayaan shakhsiyaadka burcadka ah. Tani waxa ay qayb ka tahay howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay u hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo maalmo kooban martigeliyay dhacdooyin kala duwan. Munaa Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.